بقول سنة متكي جري وعشاء أدبو حسميه قرم ذوب أم بطني للنتوي إسبيرسو بلنتينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتنا ميلو بيدر دريدة كجوكتان أفيدي نمو ناكسان مالي نمو ناكسان حلو واللي باقي وقت واللي باقي دين تايكو رسول وضع برامج كيني كريبتا سومالي ميديا قد بكال دونا ينكسو قادنا برامج كينا دين على التكنولوجيا دا بروكشاين كريبتا كاران سيقا حران تيدا هي الجوية دا كال دونا أفري لبعتك الساعة سوق الجوي قو السيداب وحاي حران تم حال الله يسلال نحمرة أيانا حال كان يسقود أفصلنا دربي قال لبعتك كون أدايق وابن نغوي أو تجيستي سعولي سوان نغا حيسا marna waanu tagnaa marna waan la soo burshaa laakiin 2019kii derbi u dhigmaayuu noo noqdo xaalku fursada waxaanu dareemi karaynaa in bitcoin uu gali karayo jawiyo la tilmaami kara graaf ahaan marka la fiiriyo 2019kii 15kii iyo 2019kii area inuu marayo fursada farabadan ay halkaasii dad uga muuqdaan kanaanka markay noqoto layer 2ga ikastoo daqdaqaaqa aad u culus aysan samayn haddana tartan aad u culus ay dhinaca Ethereum fursada kaga muujinayaan kalifi karaya in coinankani ay noqdaan kuwa toddobaadka soo socda fursado dhinaca trade-ka ee baddu noo qadaro aanu ka heli karayno Ethereum iyo coinka kale ee Chainlink oo fursada dhinaca trade-ka iyaguna uu ka muuqdo ETH la taagan yahay halo talk haayo xaalku yuusan ka dhaafin qodobadaas ayaan jecelaan ku soo qaato oo saaxiibkiin sidoo kale dhahayo like subscribe share adi bani makaa gadna naga wax badan ay naga saaciid karaysa derbiga 10ka waa muqaya wax yar ayaan nooga dhiman aad ayaan idin kaga mahadcelinayna asxaabta suulka mar waliba bannaanka uu ka yahay kan weyn ayadna ka qaadataan in crypto somali media dot farabadan ay gaarto sidaan la socono layer 2 ama darajada silsilada labaad ee ethereum coinanka ku dul dhisan ah tartan ay is kula jiraan is isaga naftigiisu waa duma dhaleenaya fursada aad u culus way ka soo bixi raba laakiin koinan kan kala ah matic polygon loop adoo ama wasku mid matic iyo polygon waa hal koin ay isku yihiin matic loopnte iyo koin kan kale ah amazing network omg koinan ki hore labadaba saddexdan koin waxaanu ka dareemi karayna fursado inay muujin karaan sara u ka ah isla markaana kalifi karo xawaar hadhin aad transactionada iyo qiimahooda oo raqiis ah in janisir dhinaca trade-ka dad fara badan oo wax indha-indheeya ay isha ku hayaan koinankan ayaana dareemi karaynaa markay noqoto dhinaca matic oo kale inkastoo suuqa bitcoin iyo cryptodana iska soo yara dhacay laakiin haddana matic waxaan dareemi karaynaa hoos soo dhaca eriyadan difaac inuu kaga jiro 84 centi laakiin yaabo eriyada 94 ilaa iyo dollar toddobaadkan in mar kale dib fursado ah looga heli karayo loopnte oo dunidiisii dhinaca marka ay noqoto asxaabtii GameStop iyo NFT-yadi kala cod oo kala duwanaa ay ku dul dhisayeen hype-kiisi wili inuu jiro GameStop iyagu gadaal qaybta dambe ay ka shaqeynayaan waxaan dareemi karaynaa layer 2 isaga naftigiisana coinanka uu ka mid yahay xawaarahoodisana transaction-aduna ay tiro badan yihiin gala network-ooda blueprint Ethereum madama ku sii dul dhisayahay isagana uu raqiis yahay suuqyada fur badan ka soo dilaacayaan in fursada dhinaca trade-ka ah laga heli karayo all time giisa loopnte area 3 dollar ee hay ayaa hay imika area 24 centi ayuu maraya trade ka dhinaca 28 ilaa 300 ilaa 500 centibo todobaad kan isaga naftigiisu fursada ah waa laga heli karaya waayeen oo media network sharing technology ee hayde kan when we say ka qaadan jiray gaar ahaan Vitalik oo OMG isaga naftigiisu kamid ah developer-adooda ashaabu OMG qaybna ka ahay Ethereum Foundation qayb ka ah Ethereum Vitalik la yiraahdo koinka waxaan dareemi karaynaa inkastoo area kala duwan uu kala qaariyoobay jane kale oo ay dhisteen oo popa network la yiraahdo uu jiro oo Omise network oo kala shabakadana Omise network waa company ka jira wadamo kala duwan oo wadamadan areadan inda yarta ah xarumo aad u farabadan oo dhinaca isgaarsiinta iyo payment iyo waxna ka shaqeeya laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa fursada dhinaca trade-ka dollar iyo 40k areadiisa hadii laga helo oo dollar iyo 80k ilaa iyo dollar iyo 90k fursada ah todobaadkani laga heli karayo layer 2-yadan kala duwan ee dhinaca markay noqoto fursadaha dhinaca trade-ka todobaadkan kuwaas ayaa kamid ahaan doona laakiin ayaga kaliya kuma ekee odagii Ethereum la dhahay naftigiisu buud ayuu wataaho fursada dhinaca trade-ka in todobaadyada fooda lagu soo hayo ay ka soo dilaacaan ayaa macquul ah iyagoo crypto-dan ay soo wada dhacaysa haddana waxaan dareemi karaynaa is derbigiisa markay noqoto
كون إيه بقول إلى كون يلا بدأ بقول حجر علوس يوم نقطة تأكدا سفيعنا يرهر إيس وعد كاستمر كان نقطة صحاب تدين عطري دريسكا عرضنا ميكرينا إيس إن تدبادي دفود نقصة حياة دو إيه بنفط نقصة ما جانسنا إنه نقطة إنا نوارقنا ضاء إن كون إيه لح بقول إلى كون يسدد بقول ملك رئيس وقد قال ما جينا دو ونكسر إلى الدور إيه طبنا إياه أو سمايا فرصتنا أي كإيمان كريان هديبة دربي جان مركين نقطة كوني لبضة يكوني بقول كحجين تيسو أي كو أتكاتو إنتو طبعا أتكاني أكتا أحرتو يراهدو دربي جان لي جيم ميلا وصعد مالا هديكا لكوني سيدة دي دكوهر وريقة أركي دون إيس قيبتا هو سايا داركتي دادا نوغر ربي كرتا جين لينكي اسمات كون تراجي يدوني دون مركين نقطة راك الكاما واح حبهان waxa halay safsada waxaan u dareemi karaa in fursada dhinaca tareedka ay ka yara jiri karaano koinku area kala duwan baa soo dhorob garamee hadii janis aad uga hesho area markay noqoto 6 ilaa 8 ilaa 7 6 iyo 4 tamayd haddii ka hesho ilaa 5 iyo xogaba janis aad u heli karayso ilaa iyo 7 ilaa 8 dhorobka mareekanka aan wiraas inuu gaaro avakis ayaa kamid isaga naftigiisa koinan kaansleeyahay hadda $10 ka hoos ka heshay isaga naftigiisa todobaadada fowdada nagu soo hayay kasto xiraamiyey buuqay ka jiray in cadareen isku raayeen furayeen community go'doon xogga qaab kale iska hayt laakiin hadda afakis wili janis ayaa ka jira dhinaca trade ka markay noqoto ka sameynta todobaadada fowdada nagu soo hayaa isha ayuu u baahan yahay in lagu qabto muraxaso kaliya isha u baahan maye amerika isha u baahan bitcoin dahabka digitalka ah ee dahab 2.0 aanu dareemi karayna in dadadu farbadan oo analyzeris ah analyzerada ugu weyn dhinaca crypto markay noqotona plan b ninka la yiraahdo oo keenay technology-da marka loo fiiriyo m2 ah wax la yiraahdo n oo graph caalami ah isla markaana kalifa in qiimaha bitcoin ka markay noqoto waxa kala duwan marka la dul dhigo lagu fiirin karayo oo waxa la yiraahdo s2f 100 i don't know إن اللعبة يا معقولة لا سوق يعني دوقي حاجة حسوس تيراتي آخر أنتم ما يراتم ولا أنا أدري مين كرينا فرصة ده إني كي يرجعان مركي نقطة بيتكوين كا جرهان لا تلمامي كرايو إن فرصة دي هي اللي بدي يكون يكو يطمنكي شن يطمنكي إيه سجالي يطمنكي لهلاي عدد أضف ربضني أي كوكي فاحين مركل إن إيمان طهرتين نتالا ولي فهم كده أين نجدها أجلين جرافيك الأدوان أيونا بلين بي صوبان ديغا يا ساقو لنعا مركل نغطو سوغيدا لنعا نغلها يبانكي يدا يحاول أضف ربضان نكو سوجري صحاب الكريبتانا جرافيك أضف ربضان أو هندي سيني مدفرة ودبضان ولي بيتكوين برتيسي وتاقين يهاي ولا تاقين يهاي suuqaano trillion ah ayaanu arki doonaa ayuu taagay isagu ama 100 trillion ah adduunka uu qadaro isagu nool in suuqani uu tago 100 trillion oo arki doonaa hadii kale tilaabooyinka ayaa isu kaalmayn doona laakiin ay isu kaalmeeyaan isagu waxa uu taagay yahay maanta darbiga 20 kun ee laga sii raacday aan u raacdaysmanno marna waa u oradnaa qasab aan ku tagnaa barno aan laga soo celshaa xajin wacanayno noqoto labadii kun iyo 19kii bitcoin hajin wacanayay waxa uu ahaa eeriyada 4000 dad aad u fara badan ayaa janis xilliyadaasi ka soo helay 20kii qac markana laga sii eeriyadaasi 3 aan soo taabanay jajab kare rugal qaadkii uu soo qaaday 69kun ayuu 2000 iyo 20kii December oo tole November ka soo jeestay halkaas uu ka soo jeestay dib eeriyada 19 17 qaacina laga siiyay 19-20-20-20 dagaalkeeda ku jirno 20-meeyadu waa 4000 ayuu taagan yahay ee adii 4000-2019 laga kaxay xageen tagnay qaybta hoose aragtidaada hayo ugu reebi kartaa inta muqaalka xogta aan xogga kor do sheegay bal magacsata haduu heerka meeshaan aad soo gaartay qaybta maqalka markay noqoto ama muqaalka barnaamijka aan ku soo qaadanayno aan hadreen karaayna marka eeriyadan hadda bitcoin uu joogo markay noqoto lostiga iyo waxyaabahani grupyo kala duwan ayaa bitcoin iska gadaya qaarna way gadanayaan asxaabtii eeriyadii 15kii iyo eeriyadaas ka soo raacday wili waxay taageen halka rabnaa roob nagu helay asxaabtii 6-meeyada ka soo raacdane qasaara isu celcelintii gadidoodii way ku yaraanoosa oo iyagu suuqa way ka sii dhamaanayaan qaarna way iska joogaana waxay dhahayn barkintan dheereysanayna beerta noola diro reer crypto waa nagaada laakiin 2017kii groupkii la gaaday 20 ka looga tagay ee ilaa 3000 la tagabo
waa kuwana lixdanka annaga nooga qaadayn kuwaasaan ka liidanaa, qaarna barkintay dheereysteen, qaarna waa adkaysan waayeen oo weli sel loosdiga gruub iyaga ku jira ayay ka mid yihiin. Gruubkan 15-ka ayaa iyagu naftigoodu dhinaca trailka xoogaa dhaqdhaqaaq muujinaya, waxauna tilmaamayaa xilligani inay tahay fursad la siin karayo bitcoin oo ah macnaheedu in eeriyada 20 haddaad ku gadanaysid 2019-kii gruubkii gato kala cabirkooda aad kori karto, noqon karaysana fursadaha noo sheegaya 10,000 la aada inay yar tahay 100%. marka xog ahaan la isu celceliyo aan xaqiiq noqon karaynin. Waxyaaba fara badan waa dhici karaan, ilaaha og xaqiiqda dhabta ay waxa dhici doono oo qofi waxba ma u imaanayaan. Waaquxu ii suuqa taariikhda ayaa noo qori doonta waxay tahay, laakiin waxaan dareemi karaynaa moralku aad inuu liito markay noqoto eeriyadaas in la tago. Dad fara badan ayaa waxay ku doodayaan suuqa bitcoinka iyo cryptocurrency-ga, waxay ku xireen suuqadan dhinaca dhaqaalaha, haddii xaalad Mareykanka S&P 500 iyo kuwa kale aad u fara badan, laakiin waxa uu taagan yahay bibabka kala duwan ee dhinaca geenanka. Bibs ayay suuqyadani waaweyn ee dunida markay noqoto sida S&P 500 oo kale ay dhaqaaqaan, barsantaj ahaan lagu cabiro 1,000 bib marka ay S&P 500 eeriyada hadda dhownka ay ka tahay ka dhaqaaqdo, waxaan dareemi karaynaa all time high-geedii eeriya ka agdhadhow inay ka tagayso. Haduu bitcoin eeriyadan ka dhaqaaqo 4,000 ka badan oo bibs ka badan isna uu dhaqaaqi karo derbigan 20,000 ilaa eeriyada geynka in ka badan 20,000 uu faa'iido ah daqiiqada kusoo saari karayo, fursad aad u far badanna ay weli ka jiri karayaan. Waana arki doonaa kulliba xaalku suu noqdo. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media, like dhaha saxaabay, subscribe ino saarta qaybta hoose aragtidiina waa noogu reebi karaysaan. Todobaadkan koynankaasaan buudka u qaadanaynaa, waardiyaan kasii qabanaynaa dhinaca tareydka fursadahane, qaybta dhinaca telegramka inaad ka heli karaysaan macquula. Bood ayaa jiro, boodkaasi xilliyada qaar koynan down 10% uu sameeya. Haddii aad ka faa'iidaysan karaysaan ood isleedihiin koynankan uu soo wariyay xoogahooda waa iska macquul 10% inuu adhacsayhiin haddaan todobaadkan la egeegto, fa biidnillaah jaabka waxbaa kasoo kordhaya. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonana meeshu waa Hawd, Hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadgelyo noor ku rateriyo in amaan Allah. وعشاء قبوح سميه قرمضوبة عن بطن للنطوي إسبيرسو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو.